الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أنت وحا فرصة قالية أيانو هلاينا أمدة وتشيديو لبقو ضب وقلعة عذر كبواسيرته وحويهاي يا سببها كينا إيو داودا تيكاف عذر كا كجوريزا مدة سد حبينا وآن هندسي كون يسقال بقول يلحي سقاشن في وهرقشي لبق دي كون هرقشي ملبورن لقى قاتو أرلدا مريكا هذين نقطو كندا هذين نقطو هذين نقطو يوروبا أفريقيا تشاركا ميلان لقى صوت دونان ماله ودو إمك عام بحدي وآد لوجور يي دوينك بواسير تلو استعمال عذرك ودو هذا كل يي جورسة وحكى الله دم وحوي ريليف مبيه بين كاسيان سيدان كور قبو مركو هاري حدان سكيرو ورمانو عن هاي كميست وعن كنت خاصة علمي كميست ريقا وحان دوادا سميي مدو فوق وان صوش اغي الان تانا وحقادن يددكا ايا اسكارسين اي مر ايان لابا ما قان وحيدا عدية كسيدا يو تيفيقا ددكا اسكارسية ايقا ميلو بقية oo iyaga isu sheega dabeytar waa la soo doontaa orderku ma ku sameeyo inta hadaan ka gudbo hadaan ka warramo cudurka bawaasiirta dadku waxa laga weynaanay aad u fahamsaneen cudurka bawaasiirta la yiraahdo cudurka bawaasiirtu waa cudur daran runtii oo halis ah oo inta raganimada laga leeyahay ba disha xanuunka kale ka soo koow waxa weeye waa cudur daran oo yaalaaba inta badan aan la dareemin oo ku dhaca duburta iyo gudaha malawadka intiisa hoose taasoo mar hore ka tiriyay tixdan oranaysa wax ku daashada jira nafta diiqad galiyo nafsada iyo qabkana dura dubaaquna kasmada bogin ama sahashi loo dayay cudurada dirkooda la dareemin ba jira darkan dareesinayay in cudurkaasu aan shaybaad iyo wax kale binda soo saari kareen laakiin cudur ku jira oo yahay oo dadka inta badan baxaya hadaba cudurka bawaasiirta waxa weeye waa cuf xanuun leh iyo cuncun oo xubin barar halcan inflamed swollen tissue iyo aroorayaal weynaaday dilated veins oo ku eg gobolka dhuburta waxa kale qeexi karnaa cudurka bawaasiirta aroorayaal bararsan oo halcasho leh oo duburta ku eeg ama malawadka intiisa hoose cudurkaas wuxuu ku dhacaa seenu sheegnay duburta iyo malawadka taas u sameeyo kolmo soo laalada ama gudaha bacagdhaar fadhiista oo ciladeeya saxarada iyo habsabay socodkoodii duburtu hadaan yar ku yar noqdo waa meel xasaasiya waa meesha kontroolka sameysa hamada iyo kontroolka mesela inaanay kaadida iyo saxaradu mar wada dhicin inaanay kaadida iyo manidu mar wada dhicin waa kontrool sidaas oo xamada la shaqeeyaa hadii cilad galaan ama la googooyo ama qalitaan u galo waxa dhici karta in ay duburtu yaraato marato linga xuyaraado saxarada foodka iyo naqaskuba inay iska socdaan qofka hadii ay qalitaan badan ku dhaco mana aha runtii in la qalo sideedaba cudurka bawaasiirta waayo waxa weeye waa cudur soo noqnoqda oo noqosho leh oo aan tagayn metal qabsinka hadii aad iska qasho dee waa qalitaan ka tagaya oo soo noqon maayo laakiin bawaasiirta dad qasho haddana hadii calool istaag yimaaday ciladaha keena haddana waa tii timaada ee haddana mar labaad la qalo muddo badan baan waayay aragnimo u leeyahay oo aan ku shaqeynayay daawadan TIKAF marka ciladdaasu waa cilad jirta marka sideedaba maaha in la qalo cilado kale lagu sameeyo ama la xirxiro ama ice feed lagu mudo si dadka qaar ay sameeyaan ice feed ay ku mudaan dabeytana dabadu soo dhacdo meeshaas waa xasaasi in la taabto oo wax lagu sameeyo runtii maba aha haddaan imaado noocyada ay bawaasiirtu tahay waxay u kala baxdaa laba nooc marka hore
waa mid adag waa tan xubnaha bararii xididada weynaaday ee dibadda duburta ama gudahaba malawad kama gasha waa taas wata adag baa la yiraahdaa iyo mid hoor leh waa tan hoorka dareere leh dhiig iyo dheecaan oo uu caabaq bush ka dhalatay taasuna wata bushka ka dhalata ee caabaqa yeelata markaa dareer bay kartay iyo hoor iyo wax dareere oo socda sidoo kale waxaan oran karnaa waa mid gudaha ah iyo mid dibadda internal and external hemorrhoids taasna waa ay tahay laakiin marka hore labadaas ay u kala baxdaa laakiin mid dibadda iyo mid gudaha ah way yeelata taa gudaha waa hadii jeera la keenta mararka qaarkood in dhiig marka godka la galo uu dhiig yimaado markuu qofku ka istijoodana way ka uu istaagaa laakiin waxa jira cases badan walaa saddex kees oo naga soo maray oo suuq ayagoo marayayoo sifraha dhiig ku daayo ay arkeen waa marka ay isku dhawaadaan islisaan labadan dhinac ay isku dhawaadaan ee dhexda fariisato ta kalena waxa weeye tan dibadda waa kulmay soo rida argagaxeeda ay leedahay waa TV-ga idin ka tusi doonaa waxyaalaha ha ku sii xumaato gaalada oo dee nimankan aan cunin waxaan in cunaan cunayna doofaarkii balaayad kijinkana cunaya marka astaamaheeduna saasay ku kala baxaan noocyadeedu haddaba astaamaheeda maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah xididada weynaaday oo kulma la moodo oo dhiig fadhiistay waa dhiig fadhiya waxa weeye dhiig baa fadhiya swollen tissues ama dilated veins kulmahaas oo isugu jira kuwa damqada kulmaha dibadda waxaa jira qaar markaad tuujiso ma damqadaan qaarna fartaba ma saari kartid labada nooc iyana si kala baxda oo qofku ma fadhiisan karo oo fadhigaba uu ka caaga qaarkood marka calooshu istaaganta istaagto waxa hadii jeer la arkaa saxara yar oo sala ah la moodo oo markuu ducdo soo dhacdo waa marka calooshu ay taagantahay haddii ay jilisan tahay calooshu waxaa la arkaa iyana in la arko saxaro yar oo aad moodeel oo yaryar oo googo oo aad moodeel xuluufay oo midil lagu xuluufay ba iyana hadii jeer la timaada labada noocba way leedahay ducashada badan oo marar keenta malwadka oo dhacda in ay cidhiidhi gasho oo dabeetana saxaradu ay soo jeexdo oo dabeetana uu dhiig yimaado agdhaar isku jira xidido weynaaday oo barar weheliyo oo marinka gudaha gufeeya taasoo ku keento ciijinta saxarada oo qofku ducasho badan yeesho dhiig furma mararka qaarkood sida horeba u sheegay oo xilliga xaajoodka ku eg inkastoo ay jirto marar ay keento ducasho ay keento in sibraha dhiig ku dhaco ama ay keento qofku kula fadhiyo in dabadu casaato dhiig ku yimaado hoor dareera oo ur iyo sunnad leh waa makulka ay bushowdo ay infected noqoto hoor bay keentaa kaasoo isugu jira caabaq dhiig iyo dhid sida horeba u sheegay xamada watow daran ninkii jira wuxuu yidhi cimriga jab waa caawiyo caajiska gale bahashu waxay tilmaamaysaa gabaygaas inuu berigii hore dadka aynay hore soomaalida bawaasiirta ku dhici jirtay laakiinse aanay dareensanayn marka hamada waxbay yeeshaa ama la-aad bay noqotaa laga yaabo inuu qofku guurso loogu taagba waayo waa hebel oo da guurso waa naga tag oo gacmaha ku sawira dadka loogu taag waayo inuu guursado waxa weye dareenkii ayay wax yeeshay oo dishay isku soo wada duubo halkii uu dareed iyo caajisku duqu sheegay cimrijab uu ku daliilshay hamadoo dirgan weydo tahli waa ku dambaysa nafsadoo dabac keenta dooqa oo nacasoobow qalbi jab daawo la yeesha man haddii xaggaana aad weydo dareenkii waxa imanaya inay qofku dawo finishba noqdo okay waxyaalaha kale lagu dareemi karo waxaa ka mid ah oo astaamaheeda ka mid ah cuncun ay keenta mararka qaarkood qofku moodo in dirxi dabada kaga jiro wahsi iyo tamar dahore jirka qaarka dambe ka keenta kabuubiyo barida uu ka dareemo markuu in doora fadhiyo ama markuu xitaa istaago inuu ka dareemo kabuubiyo qaarka dambe haddaba bawaasiirta sababaha keena waxa ugu daran waxa weeye calool istaag joogtooba marka qof walba way iskaga jirtaa inta badan laakiin qofku markuu calooshiisu istaagto way ka weeyaan cudurkii bawaasiirta way soo baxdaa
hadii uu ay ku jirto shuban badan yimaadana dibadda timaada markaana way soo muuqata. Waxa kale oo ka mid ah mililxeenka marawadka ku dhaca marawadka iyo dhagaha iyo sanka iyo waxay leeyihiin waxyaalaha rabaan iyo loogu talagalay oo ka ilaaliya waxyaalaha qoyaana. Marka mililxa marawadka loogu talagalay in saxaradu ay kusoo dhaafto oo xawaare kusoo dhaafto markay mililxaasuna uu ka dhawaado marawadka, antijiinada jaadku ka mid yahay antijiin waxa la yiraahdaa wixii dibadda jirka kaga yimaada. Jirkuna wuxuu leeyahay antibody, wuxuu difaac buu leeyahay. Antigen wuxuu yalaal biyana ku dhaho wixii dibadda ka yimaada wax leeyahay antigen. Waxyaalaha jaad ka mid yahay ayaa iyana sababa in mulil khaas uu guuro weengago. Fadhiga la bariisado meelaha adag oo isna waa ka mid. Dad kursi ku fadhido ama kaabad ku fadhido sibir ama dhagax ku fadhisato oo aad bariisato iyana waxay keentaa inay kaabalarga yar inay banjir garoobaan dabatan ku waaweyn ay u gudbiyaan. Okay, kawaasiga haajoodka waa ta ugu daran Soomaalidu haddii jiraan ay sameeyso in qofku markii haaj qabato ama kaadiba qabato ama haajiba qabato uu ka wahsado inuu xilliga ka guto. Xilliga markuu dub u sii dhigaba marawadku muudka uu ka sii engejinayaa saxaradii dabeetana way sii adkaanaysaa. Waqtiga xaajoodka markaa dub uga dhacdo aad muddo dhaaf ku sameyso iyana way keentaa inay saxaradii adkaato dabeetana ay keento inay cilada sameyso veniskii kor socday ay dhiiggii dub ugu celiso dabeetna uu sameysmo xidida weynaaday dilated venis xididku ma qarxayo wuu weynaanayaa. Marna marka qofka caafimaadku si fiican yahay uu iska noqdaa dhiigaasu marka say uu qofka aanu way fariisataa halka dibatana halkaas ay infected ku noqonaya dhiigi. Waxa kale oo jiray haddii hawbadna timiyiga waxa jira waxyaalaha leh xanafta iyo xajiinta leh marka la iskaga biiniyo saxarada sida miigo kale qoori han noqoto dhagax han noqoto ee isna nabar keena taasuna wax way keentaa. Waxa kale oo keena cudurka wadana nadaafad darada marka sida istijilaanta qofka aan daysi joonayne si fiican u isjoonayn isna waxa ay keentaa marka inuu meesha noqoto dambeel infected. Ka hortageeduna haddii aan yara galna waxa weeye qofku wuu la saaxiibi karaa laakiin ma fiicnaan la qalo totally laakiin wuu la saaxiibi karaa sida macaanka iyo waxa.